amiirka kuwet machal al-sabaax ayaa hadal ka jeediyay talefishinka quweit isagoo oo ka hadlay go-aanka uu ku kala diray baarlamaanka sidoo kalena uu ku laalay qabokamid ah dastuurka wuxuuna amar ku bixiyey in wax laga bedelo dastuurkii kusaaa bqablianki markii ugu horeysay abid isagoo oo ku sababeeyey in loo baahan yahay in dalka la ilaaliyo go-aanka amiirka ayaa muujinaya in kuweit ay joojisay iskudaygii tijaabada hanaanka dimuqraadiya <mucho> wuxuu amiirka u sababayay in baarlamaanka isku dayaan inay balaariyaan go-aamada qaranka ayna wadaan dhagar ka dhan ah amiirka iyagoo isku dayay inay saameyn ku yeeshaan cidda noqon doonta dhaxal sugaha amiirka ayaa si buuxda ula wareegay arrimaha siyaasadda isagoo laalay dhammaan hay-adaha dimuqraadiyadda ah sidoo kale wuxuu hatiyey qodobo kala duwan oo ka mid ah dastuurka muddo ilaa afar sano ah